kulanti wacan saxbiyaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee soomaaliya qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya caliyare cali oo jawaab kul ka bixiyey xilkaqaadisii lagu sameeyey xasan sheekh oo ka cabsi qabaa weerar uga yimaada beesha cayr mahasalaad oo ka dhuuntay xafiiskiisa iyo xaaladda gobolka banaadir oo meel xungaartay qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saxbiyaal ku eegaynaa warkeennan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran alixsaan onlaine qur-aan waxa waaliyinta soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkii dibadda ku wargelinaya inuu idiin diyaariyey قيب أولين وحلو برا يعرض اسمالية يدك واوين دك وحكود يا رم علمين السجوج الرجية دمر كوا صدمان تودو ديارسن وحبر الصوت كسمالية ملك الصي عالم كجوجان الإحسان أولين قران وحي أود كبر إن شاء الله برشاد حفدين تي تفسير كقران كريم كا برشاد هجاد عربي جم دكوبن برشاد دعوين كي يسرد الرسول كصلى الله عليه وسلم بربارين تي تربيين تود كرير الإحسان أولين قران وحكل عدد بريسا قرال كي آخر سكاف سمالية aynu ku horeynayay caliyare cali ayaa jawaab kulul ka bixiyey xilka qaadisii lagu sameeyey xillihu tilmaamay inay tahay arin fajac iyo layaab ku noqotay ataaga gaarka ah ee lagu haya beeshiisa guddoomiye ku-xigeenka amnigii iyo siyaasada ee gobolka banaadir master caliyare cali oo dhowaan xilkaqaadis lagu sameeyey ayaa ka hadlay markii ugu horreysay sababta isbedelkan keentay iyo dagaalka xoogan ee kala dhexeeya koox maamulka damuljadiida caliyare cali ayaa arrintanna si maldahan uga hadlay isagoo marka hore hambaliyeeyey walaalkiis yabooh oo xilkaas loo magacaabay si qoto dheerna uga hadlay isbeddelka taariikhiga ah ee dalkan iyo dawladnimada soomaaliya ka dhacay waxa uu yidhi nutkan waxaan qoreymay lix iyo toban oo ah maalin kadib doorashadii dalka hamballiyo saaxiibkay maxamed axmed diiriye yabooh oo ah niman hal dugsi qur-aan iyo loox nolosha iskala soo bilownay waana ruuxii ugu habboonaa horayna uga soo shaqeeya xafiiskan sidoo kale waxaan ugu hambalyeynayaa inuu helay xildhibaanno iyo wasiiro hiil iyo garab u noqday u muujiyey micnaha dhabta ah ee matalaadda madaxweynaha waxaan uga mahadnaqayaa kalsoonidii aanay dad badan filaynin ee uu siiyey muddadii lixda bilood ahayd waanan ku difaacayaa madaxweynaha go'aanka uu qaatay ceebna ma ahan waana dabiici iyo dabeecad siyaasaddu leedahay in madaxda dowladuhu ay reeraha qaar u dabacsanaadaan qaarna ay duudka is-xijiyaan ayuu yihi xasan sheekh maxamuudna aad bu ugu dhaga hadlay waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka duqa muqdisho yuusuf maddaale oo muddadii gaabnayd ee aan la shaqeeyay siiyey kalsooni aanay jirin ereyo aan ku qeexo agtayda ee uu abaal weyna ee ugu eragyahay ayuu yidhi cali yare sidoo kale wuxuu yidhi xilla-aan darteed dalkayga ugama dhoofi doono dowladaha dalkeenna isku hardinaya sida keen iya imaaraad qadar iyo adhisaaba midna xanwadaag lama noqon doono damuljadiid dalka lama boobi doono inta turkiga u dhoofana shaah iyo shuwaarmo iskuma goosan doono iyadoo dhiigga dadkaygu cadowgu qubayo ee taas beddelkeeda waxaan dalka gudihiisa kula dagaalami doonaa cadowga qawaaniirta shabaab ayuu yidhi waxaan xoojin doonaa ciidamada xoreynta deegaanada ee macawsley sidoo kale waxaan waqhti badan gelin doonaa nidaaminta awoodda jamaahiirta waxaanan sidii eelay ugu bartay ka shaqayn doonaa danta dalka iyo dadka iyo ka miro dhalinta fikirkii aan soo dhiraandhirinayay muddadii saddex iyo tobanka sannadood ahayd ee lasoo dhaafay dhinaca kale maadaama aanan ahayn nin dowlad ku nool ah eaanan ahayn nin jaga ku nool ah beddelka laygu sameeyey wax saameyn ah kuma keeni doono sidii aana u garab taagnaan lahaa dowladdayda iyo madaxdayda gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda xas sheekh maxamuud isla sidii ayaanana garab ugu noqon doonaa iyo inuu nasiib u yeeshay inuu guddoomiyey madaali la shaqeeyo dagaalka leh lagula jiro qawaaniijta ayaa aniguu ah i ah ayuu yidri ajendahiyga koowaad labaad saddexaad iyo afraad iyo shanaadba ugu dambeyn saaxiibkayabo aniga oo ku karsoon haddana waxaan kudaarmayaa in uu kursiga gudoomiye ku-xegeenkamnigii siyasda gobolka banaadir meesha maanta lasoo gaarsiiyey oo ah kursi soomaalida oo dhan kadhex muuqda oo saameyn siyaasadeed iyo bulshadeed ku dhexlay dalka aanu hoos uga dhicin heerkaas u yidri caliyare cali oo si kooban uga hadlay xelka qaadisii ee lagu sameeyey iyo shakhsiga loo magacaabay booskiisa xogta ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in guddoomiye caliyare cali xil kale dowladdani u magacaawday balse lagu xujeeyey inuu ka hor yimaado tiimkiisii nabadii nool si toosan u aflagaadeeyo farmaajo iyo fahaad yaasiin balse caliyare ayaa la sheegay in arrintaas uu ka biyo diiday isamar ahaantaasna uu si cad u sheegay inuusan marna baddelaynin muuqifkiisa siyaasiga ah iyo waxa uu ka aaminsan yahay dowladnimada soomaaliya arrintan oo bannaanka keentay inay kala fogaadaan xasan sheekh iyo caliyare sunod dejisay in xikaqaayas lagu sameeyo ballanqaadkii beenta ahaa ee loo sameeyeyna mar kale ay ka laabtaan koox maamulka damuljadiid xaaladda ayaa mar kale isbeddelaysa waxayna hadda u muuqataa in fashil iyo fadeexad weyn ay wajahayaan damuujadeed xasan sheekh maxamuud ayaa ka cabsi qaba weerar ugu yimaada beesha cayr kadib markii gebi ahaantood uu ka wada xayuubiyey xilalkii ugu muhiimsanaa ee dowladda waxa uu hadda xilkii ka qaaday guddoomiye caliyare cali waxa uu ku dhegan yahay xaliimuyarey sidoo kale waxaa la qorsheynayaa mahad maxamed salaad tani oo ku muujinaysaa in xasan sheekh maxamuud uu dagaal hoose kula jiro beelweynta cayr iyadoo odayaasha dhaqanka ee beesha cayrna ay wadaan abaabul xooggan oo loga soo horjeedo kacdoonka dowladnimo ee xasan sheek maxamuud iyo qaabka uada xukuumaddiisa madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxauu ka baqdin qabaa nee dagaal toosa uga yimaado beesha cayr xilli lasoo sheegayo inay iska diiday dhowaan markii galmudug uu tagay inuu booqdo magaalada guriceel iyo deegaano kaloo hoos yimaada halkaas oo uu sheega in amnigeeda uusan wanaagsanayn suuragalna ay tahay in si gaara loo beegsado madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxau markan madaxa isu gelinaya isgana horkeenayaa beelo walaalo ah oo dega galmudug gaar ahaan oodwadaag ah cadaada iyo gurceel kuwaasu hadda u muuqda in siyaasato ay kala geenayso maadaama xasan sheekh maxamuud uu dhabarkiis xijiyey beesha xaaji saleebaan halka beeshai ceyrna daaqadda uu ka saaray oo gebi ahaan uu ka masaxayo hannaanka siyaasadeed iyo dowladeed ee soomaaliya waxayna u muuqataa in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu qaadayo tallaabooyin aan la mahdin doonin kuwaas oo qabiillo kale ay kacdoon ku samayn doonaan gebi ahaana dowladdiisa deeqadda laga tuuri doono ugu dambeyna dan eegno mahad maxamed salaad ayaa ka dhuuntay xafiiskiisa iyadoo xaaladda aay ku xun tahay kadib markii la sheegay inna eedo loo soo jeediyey xilkan laga qaadin rabo si aan xil kaloo qaadin ayaa la sheegay in uu ka bixi laayahay safaro dibadda ah sawiraro laga soo qaadayo iyo muuqaallo tani oo kuu muujinaysaa in uu soo dhammaaday cimrigii fahad yaasiinee kasii ariminta taliska habarqadiijee nisa inta uu ku kaabeen kara waa uu ku raaxaystay taliskaasi balse hadda waxay u muuqataa inay soo dhammaatay maalmihii sii madooba la galay maalmihii wacnaa ee mahasalaadnaay soo gabagaboomeyn xogihii ugu dambeeyey ee xaalada gobolka banaadir iyo guud ahaan dalkana waxay muujinayaan in muqdisho ay gelayso xaalad kala o ca kalano siyaasadeed xilli dad badan ay si weyn uga soo horjeeseen isbeddelka maamul ee ka dhacay gobolka iyo shakhsiyaadka sida xooganna xilkaas loogu dhiibay oo awood qaybsiga beelaha inac marsan guud ahaan saaxibayaal wanagi intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee soomaaliya tan iyo kulan dambe nabadgelyo